Abe Maxamuud Cabdi Nuur Cabdulle oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lugtiisa midig waxa ka haleelay infection sabab u noqday in lugtiisu ay halis gasho. Abahan oo ka soo jeeda qoys danyar ah isla markaasna aan awoodin in dhaqtar dalka dibadiisa uu aado ayaa sheegay in dhowr jeer uu aaday dhakhaatiir ku yaala gudaha dalka isla markaasna ay u sheegeen in xaaladiisa kaliya wax laga qaban karo dalka dibadiisa. Waxa uu dalbaday in la soo caawiyo si lugtiisu ay u badbaado. Lugtan saddex sano ka hor baa infekshinka haleelay, waxyaalo badan baa la jiifaa, dhibkaas xoogale baa iga haya, ilaa Muqdisho baa laga dhaadhiciyey. Hadda waxaa la yidhi magaan dalka korkiisina waxba lala sheegay, dalka korkiisina waxba dalka gudihiisina waxba looga qaban karin, oo mataqana diido magaa meel baa kale waxa looga qaban karin. Taasoo markaa in iska dayar ho magaa meel iska loo iska saaxiibay la hor magaa lixdan jira iska magaa meel ma iska Allah. walaalay muslimiinta markaa waxaan jecelahay markaa lugtaas inay iga caawiyaan wixii dal iyo magaa wixii dibadda inay lugtaas iga caawiyaan ninkii muuqaalkii arkaya iyo ninkii mataqaana muuqaalkii u jeeday ninkii warkii maqlayaba walaal bulshada waxaan rabaa magaa in lugtaan laga caawiyo sanadkii saddexaadba haddii ii soconayo intaas aan dhibkan la aala magaa laba sano ka hor saddex sano ka hor baa lugtaan intii saan ka naqatay waxaa la yidhi Muqdisho $50 waa lugta qalliin waa la yidhi magaa waa $50 dalkan waxba looguma qaban karo baa la yidhi xilliga markaa bishii soon bishii ka hori baa ahayd intaan magaa magaa walaalay markaan magaan intii qaalin waxaan la yidhi haddana dalka waxba looguma qaban karaba markii ka horena waxa lagu yidhi magaa $60 iyo macla daawadeed waa $60 Muqdisho markii kalena haddana waxa la yidhi dalka waxba looguma qaban karaba isbitaalkii labaadood tahay waxa la yidhi haddana inaa xilliga dalka waxba looguma qaban karin lugtaasoo markaa xaaladeed magaasaas ay tahay intaasa markaa walaalay waxaan ka codsanaa magaa lugta in laga caawiyo cidna ima maqna magaca ceel ima qod wixii la dhihi jiray baan ahay magaca lugta xamka xaalkii meeshuu taagan yahay Cabdiqani Boos SBC Boosaaso.